dagaal qaraxyo ku bilowday ayaa lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo qayb oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka galguduud ee maamulka galmudug kana mid ahaa deegaanadii dhabaan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kala wareegeen al-shabaab dagaalka ayaa qaatay muddo saacada a waxaana la sheegay inay soo qaadeen xubno ka tirsan al-shabaab oo la sheegay in ay hub culus ku garaaceen fariisimo ciidanka dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaankaasi qaayib ee gobolka galguduud waxaana taasi ay keentay in dagaal xooggan oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu deegaanka ku dhex maro ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo garab ka heliya kuwa deegaanka iyo al-shabaabkii weerarka kusoo qaaday deegaankaasi khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa oo dagaalka ka dhashay islamarkaana ahaa mid xooggan daryan ka madaafiicda xooggan ayaana laga maqlayay qaybo ka mida deegaanka sida ay xaqiijiyaen ilowareedyo ka agdhow halka uu dagaalka ka dhacay wararka ayaa sheegaya in al-shabaab halkaasi weerarka ku qaaday ay ka yimaadeen deegaano hoostaga gobolka mudug ee maamulka galmudug waxaana wararku ay sheegayaan inay kasoo gudbeen xadka ay wadaagaan labada gobol ee mudug iyo galguduud waxaana sidoo kale ay soo mareen sida ay sheegeen ilwareedyo ku sugan deegaanka camaara ee gobolka mudug in halkaasi ay al-shabaab kala soo mareen ciidan badan iyo sidoo kale gaadiid kuwaa si oo lagu weeraray deegaankan lagu magacaabo qayb oo kamid ah deegaanada hoostaga gobolka galguduud wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk soomaaliya gaar ahaana afhayeenka wasaaradda ayaa sheegay in deegaankaas dagaalkii xooganaaya ka dhacay ay ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jab xooggan ku gaarsiiyeen al-shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday afhayeenku waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalk soomaaliya ay ka warqabeen dagaalkan ama weerarkan tooska uga yimid al-shabaab islamarkaana laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan afhayeenka waxaa sidoo kale uu sheegay in deegaanka kaayib ee hoostaga degmada baxdo ay al-shabaab kaga dileen dagaalyahaano farabadan dhinaca kale wararka ka imaanaya a-shabaab waxa ay sheegayaan in dagaalkii ay saaka ku qaadeen deegaankaasi kaayib ay khasaaro ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalk soomaaliya wallow aanay jirin ilo ka madax bannaan labada dhinac oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladii ka dhacay deegaanka qaayib ee hoostaga gobolkaasi galguduud ee maamulka galmudug cumurguxurbaynta city muqdishowaad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeena facebook ama aad sabskribe dhahdo janaalkeena youtub adigo bartilmaamaysanayacitmt d lajaanqaad warbaahinteenna oo hela warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya